Çok. En waftigan wafti aad u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafti intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado markaa dhammaan Yurub oo dhamma timid waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland runtii iyo adduunyadii inay aad ku furantay waxaad moodaa in adduunkii uu aad inoo danaynayo inaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba ka sii wanaagsanno ka sii aynu aada uga sii horumarno marka wafdigan waa kan imaka aad arkayso diyaaraddu soo degtay imaka aynu kusoo dhaweynayna airportka kadibna madaxweynahan toos ugu tagnaa xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la ilaa ayaanu tegi doonaa marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyadu sida Soomaaliland maanta oo danaynayso diyaaraddiina oo taa imika soo fadhiisa aad arkayso.